قال هذا ويهم ان كنت حافظ وقومي لرأي السدور سوى طريقة ان شاء الله بنادم لها قتي وانا ميلا ورداره بيه ثلاثة ان شاء الله تحافظ وقومي لرأيهم بيدا حتى انا ويسا لانا ويني وكلا وايدا علي نور محمد ادريس وقال انا دحوية حكومة يقول فرق البيت على السنة والجماعة سوسول لما كل كل مراتب دام قولي تفضل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إيدي إلى الله السنين تسليم الله قبري. حينما هذا الجمع أي كلام أي ملعب جوجا مسؤولين فيها دولة الصومالية والرد بوشيرا حوينكا وغازيرا إيه إنتي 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 كل شيء سلامة سلامة السلام عليكم ورحمة الله إلى أرنتان هانو أهلا أنا قال راو والموزين كانوا سنة والجماعة كوفي سلمانية مغاشو أرنتان ليلة أخرى سنمي يلبيل ربو ربنا هداني هي الوقت اللي يحسين عليك هذا غير يحسين قبل سلماني أرنتان كفاقي ليلة هانو أهلا كفاقي كفاقي لكم مطايل هدي إلا هي أرنتان ليلة مليان وانا دفع عنه عن دمدان ولن تغني من أجل المسلمين والمسلمين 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 إلهي نقرتي هذه إلهي رمر كوي حوالك زرادة جرسلاري وانت أضحك كوي بيد نجيروان ما يستطيع شانتها خلاص الدنيا جا دمانتين سراكيشا دمانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كبعض تقلي مرف لهم تقلي مرف لهم بلنا حماري ونصيب كنا مغربين ونقوة بلنا دوم اسبيها شكا يا تحرور عرض لاغاها شكا يا تحرور حسن محمد سيا تحرور حسن بلقوتو حرور نصيب عن هم امرك عدو عمك السمي waan way ka taagan tahay taas bulshada degelin mar soo kumaysi ka ma taw baabada wana aman ti hadgen ka baabada wana samahay laakiin hata ko hor muhuur leeyna afarta ke toba bari yaa isbiil amaga aw shaqaal shaqada ay bogid matin ku qay arbay zo aw ke ge ruwa bula wa illa way sheeray arbay lo arbay ila waqtiga may ka doona ay degelin mar soo kraha degelin mar soo kraha مركز سبورة كبر لو يبغى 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 من هاي تساوي يعني انت عارف شو تقول يبغى يبغى انا توبة حسن اس كده جيل لوك فاضي تيجي المركز وانا سبعة شهر ده هاي يعني وين فلان تيجي المركز مدة كونتم ولا مثلا هون عارف ده تيجي المركز ولا ايه كونتم سنة خور مثلا راح عند دورة من حتى نجيب واحد من الأطفال كم سي عارف ده عارف ده كتير كمان يدخل في كنا دكتور هذا كيرو walla si daradii iyo digli mar fadhi dheeli ma isha beegay raad amar lahayn ku sheegay madin la hadaw ay ay amad midow iyo way la raay kam ci buudiido u jiroon le jubuudiido u jiroon ay li ka jeedo tan arida ay ka dhaas
digir madaxda ka dhiyaa may kala lagu sheegayaa aragtay madayaan koko koolu koko koolu ma toob baxtaro ee aasha sida koraba ku baatay gaasna biileeyo shambari ilaa dad hoob ka ilaan atana yoba ma diibu gaboobe hadal badalo arday ee adanda baayno dara ka deemu tan maleen lijeede ee arday kala kala badano u maaniyeen erige ku ko imana digir madaxda dakal ma seen babo wali ogaada sanaha anta Soomaaliya ay jirtay ee halkay adam kale raay u san ay jira jeerto la hadal wari ahay hadal sirax ku fogaatay way arayay ee arday kuntumkii wadeer ee arday shaqo gol san ee arday shaqal bogol ee isanti oo kale ya inta gariibki ko yaa oo ka una seen ka ay isma ay waay lamadi way isma way lamadi go eedan ee lamadaas weeb hal eedo waara rumah lamadi weeb eedo hayna lamadi weeb geek ma ay ana dama tii inay daaftalay warkal ma jira ana dama tii inay daaftalay wali inta nin iska ku weeray geek hoolkin ma hanagaday araruba walaaqooyin la katay ma hanagaday geek kulunkin ee sidii qorofya kumadeey qolbo way waa hoolkii wada tashiga digil iyo marafamisa koonfurta Soomaaliya ee arday hoolkii in la furo ee arday aqoobim gali bar saafka gobolka bay waanu isnii furtoon taas qodob koow qodob kale maad wali aya ani baaqi jibin kanagne madama waqti badan mi gaadati ee arday helwaanadi siyaasiyinti ee arday geeke ini baaqi mar lama kanagne may kale ee arday gobolka sadexdaya in ganacsatada lan weero haaladoodi jare in waqti jare la dareeri sadid astoolob yakum mid ay ee way kala arday walyarka taraday hadii oo deegaanka hoogan gurbuun inta galiyeen iyo ururka dhalinyarada iyo haafado oo tan kala baraka shaagu gudoomi baraka shaagu gudoomi wali oo sadaane in aad abaal marin siin onurki gara galaan insha Allah ilaahay isii arday abaal marin siin may walaan taaliyalka lamalanka maga darin jari geek iyo lanka maga daray hol may walaan ee arday jirti go'da soo unna sababtoo ah sagaal bilood ay roogna waan ma koodi waan way lahaa ee geek meelinka ma hiisino la fooyahay way arday yaro ka daraday aadalka inta leh gaba gabaaye ee arday hormeen darada waa kan kala wal ka darado ka daray salaam aleekum بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إلهي مهما أنت نغانه muslimiin ta talaal iyo anta dhaanta danti oo ay adaalad iyo nisaar kooyan anta wada fadhiya ee inta ku dambeeyto lamad ah anta samayn ilaa ne mahati shukr ilaahi ji nibgilin ilaahi warsadan may salaamay ee aqdii nooka shalhaano anoo hebel wallahi oo heri doonaan inta qalbiga iska inti fadhan ha ka kulanti inti danta oo islele inti moogan inti roogdo ba salaam nago salaam kidib lanka hortay hadalay malaag ahay awshi malaag nama ka taalime aragday ambuul malaag oo ku amay walaago oo fafirooni an awkay walaa ay taalime tanana tiki taage nu hool jarahay walaa oo halaa wariyaal may laha isku biya walaa berkooni isku bar hadalkii oo focus oo humaado taas ma jeena ku gudbo may baaqan sheeni may dantin sheeni wali un islo ogna wali nahay jari guru una tiri ogna isoo wajigan leey isoo ku feeley kan oo nidaam leey oo qaab dowli leey baarlamaan ee madaxtu isbaalis ka dhisanta ee aanu tawi madaxweyni kan gori oo sidahas walaa una lenna dowlo walniin ku tabaay maahin dadmiin ku tabaan un lenna ku madhaay
udisa fugaada di no dagaagi ay burburiyay dagaagi wa onu wayal ni ni onu duwandin duwandin tan ku bahwaayni asa la fugaadi asli la fugaade nirka se la mari onu ku bahwaayn taab onu ku bahwaayn is way diine na len ge dathon ambaagni hadadaaya wali handadaaya wal dantiyo etan argan me wal danta da ke atmi argan yon me lena Had this thing, and had this thing. Adi made this in Rugdan, while I run Kafias in Jaran, Unuba Mahalena, while I run Kafias in Tayaran and Tokoyas and Lenu. Mass in Kadoayane, Barramanki, so Maridan and Listenai, Gidumi Barram and Kohaisen, Kohai, Madahuina, Dilayus of Kohai, Eas in Tesurana, Galas and Lenasa, and Evalaki, Dimbo de Degger.